daawadayaal kusoo dhawaada warka galabnimo caalan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey hay-adda nisa oo war xasaasiya laga faafiyey kadib markii lagu eedeeyey inay 1,500,000 oo doolarka maraykanka ay u dirtay ururka al-shabaab wargeysyada dalka kenyan kasoo baxa laba wargeyso aada u af dheer ayaa waxa ay ka qoreen nisa arrin xasaasiya isla markaasina warbaahinta soomaalida qaarkood ayaa si weyn u beeniyey si kastaba ha ahaatee nisa oo lagu eedeeyey inay xiriir hoose la leedahay ururka al-shabaab isla markaas madaxa ku-xigeenka nisa ee fahad yaasin ayaa waxaa la yidhi 1,500,000 oo doolarka maraykanka ah ayuu u wareejiyey ururka al-shabaab laba ka mid ah wargeysyada dalka kenya kasoo baxa ayaa maanta qoray inay heleen wax loogu yeeray warbixin sir ah oo muujinaysa xiriirka ka dhexeeya madaxda sarsare ee hay-adda sirdoonka qaranka soomaaliya marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano nisa iyo hogaamiyaha sare ee al-shabaab isla markaasina lacaga badan ee u direen wargeyska da standard iyo wargeyska lagu magacaabo da star ayaa caddayntooda ugu weyn ahi jeeg lacageed oo gaaraysa 1,500,000 oo doolarka maraykanka oo ay sheegeen inay taliya ku-xigeenka nisa cabdulaahi kulan uu u diray ururka al-shabaab waxaa soo bandhigeen warqad ay ku sheegeen inay tahay jeeg isla markaasina caddayn xooggan sida shaashada ugu jeedaan jeegaasi ayaa waxaa la yidhi waxay u direen ururkaasi al-shabaab hase yeeshee qoraal xasaasi ayaa laga qoray warbaahinta soomaaliya ayaa inteeda badan soo qoftay ayaa warbixin laga diyaariyey waxaana la yidhi ma qaadan waqti fog inaan muddo kooban ku ogaano xaqiiqda warbixinta labada wargeys ee iyo inay yihiin been cad oo la dhoodhoobay oo lagu sumcadilaya ayaa la yidhi nisa isla markaasina sare loogu qaadayo xiisadda ka dhex oogan soomaaliya kenya ee halkaasi dad danagaar leeyihiin ay halkaasi ka sameynayaan da standard iyo da star waxay sheegeen inay xogtani ka heleen saraakiisha dowladda kenya balse warbixintooda oo dhan waxaa saldhig u ahaa bog facebook oo lagu magacaabo mudaharaadka 7 oo febraayo oo ah bog lagu mucaarado dowladda soomaaliya laguna aflagaadeeyo madaxda sarsare ee dalka la doonaya in sirdoonka qaranka lagu dilo warqadda la leeyahay waa jeeg lacageed oo kasoo baxay xawaaladda taaj lagana helay saraakiisha dowladda kenya ayaa xaqiiqdii ah warqad bogga facebook laga soo dhigay ama lasoo dhigay 11 Abriil taasi oo qayb ka aheyd fariin qoraal whatsapp ahi oo la sheegay inuu dhex maray cabdulaahi kulan iyo sargaal sare oo ka tirsan ururka al-shabaab oo magiciisa lagu sheegay sheikh cabdiraxmaan filo waxaa yaab leh in warqad laga soo qaatay bog facebook uu jeegiisa cad yahay ay wargeysyo waaweyn oo ku sheegaan in laga helay dowladda kenya taasina ay fadeexad ku tahay wargeysyada dalkaasi kenya isla markaasina ay garab siinayaan dowladdooda ayna bahdilayaan hay-adda sirdoonka qaranka ee ummadda soomaaliyeed bogga facebook ayaa sidoo kale 8 Abriil daabacay nuqullada fariin qoraal whatsapp ahi oo la leeyahay waxa uu dhex maray cabdulaahi kulan iyo sheikh cabdiraxmaan filo oo ah nin al-shabaabe jeeg mahuduur oo ah madaxii hore ee kooxda kormeerka qaramada midoobay ee soomaaliya iyo eritreya iyo UN-ka ayaa sheegay in waxyaabaha isdiidan ay ka muuqdaan jeega ay ka mid tahay inuu ku taariikhaysan yahay 25 Maarso balse whatsapp-ka sheekh cabdiraxmaan filo ee koobiga jeega sawirkiisa lagu diray oo ku qoran tahay in markii ugu dambeysay ee la isticmaalay ay tahay 19 Maarso haddaba whatsapp-ka sidaad shaashadda kaga jeedaan sidaasi ayuu ahaa xilliga ugu dambeysay jay mahuduur waxa uu sidoo kale sheegay in numberka whatsapp-ka ee la sheegay inuu leeyahay cabdiraxmaan filo oo weli yahay mid shaqaynaya oo markii la waco ay qabanayso gabar soomaaliyeed halka bogga lagu magacaabo facebook-ka mudaharaadka 7 oo febraayo uu sheegay in telefoonka lagu soo qabtay howlgallo ka dhan ah ururka al-shabaab warbaahinta ayaa sidoo kale aragtay in warqadda lagu sheegay jeegani ay ku qoran tahay la daabacay 11:13 PM oo habeennimo ah taasi oo dhalinaysa su-aasha ahay in xafiisyada taaj ay shaqaynayaan xilligaasi sidoo kale waxa ay warbaahinta warqaddani ugu muuqataa inkasta oo wargeysyada kenya ku sheegeen in jeega uu yahay 1,500,000 oo doolar haddana markaad u fiiriso tirada numarkaasi xisaabeed xaqiiqdii waa 15 milyan oo doolar sababta wuxuu qoran yahay sida tan 1.5 ever taasi oo muujinaysa in wax qof abuuray ay tahay xitaa miisaaniyadda nisa ee sanadkii oo dhan aynba dhammayn 15 milyan waxa u dhow ayaa layidhi jay bahaduur ayaa sidoo kale sheegay in caqliga uu diidayo in lacag intaasi la eg
hal milyan in ka badan la mariyo xawaalad iyo kaaga sii daranay in sarkaal sare oo sirdoon ahay oo weliba xilkiisa sidaasi u sarreeyo inuu magaciisa rasmiga ah ku qoro jeeg uu u dirayo al-shabaab. Taasi ayaa caqliga saliimka ay diidayso. Taasina waxaa ku fashilintay wargeysyada dalkaasi ugu caansan oo been aan caadi ahayn soo bandhigay. Waxaa keliya ee halkan ka muuqda ayaa ah iskuday lagu sumcad dilayo nisa qorshihii la doonaba hal laga lahaadee iyo dadaalo lagu sii hurinayo xiisadda u dhexeysa dowladda Kenya iyo Soomaaliya oo maxkamadda ACJ ay mar dhow dhow dahay ee Juun la qaban doona, islamarkaasina ay macquul tahay 100% lagu guuleysan doono dalkaasi Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Jay Mahdur oo ah sida hore usoo sheegnay hay-adahaasi caalamiga la shaqeyn jiray ayaa soo bandhigay xaqiiqda dhabta ah, islamarkaasina ma kula tahay nin sirdoon caalami ah oo nisa u shaqeeyo in magaciisa saxda ah oo lacag ururka al-shabaab ugu diri karo. Taasi macquul ma aha in magaciisa saxda ah uu diri karo, islamarkaasina waxay macquul tahayba haddii uu dirayo ururka al-shabaab lacag u dirayo uu magaciisa qariyo ama magac kale uu dalbado, ayaa layidhi. Wasiir caan ah oo ka tirsan filla Soomaaliya ayaa si weyn cunuqabateen u saaray beesha muddulood, islamarkaasina mashaariic aad u fara badan oo loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe is hortaagay, islamarkaasina xafiiskiisa kusoo xirtay. Wasiirkan oo xiriir hoosele leh ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ayaa mashaariic aad u fara badan oo ka faa'iidaysan lahaayeen reer muddulood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa is hortaagay. Wasiirkani wasaaradda qorsheynta iyo qaranka Jamaal Maxamed Xasan ayaa in muddo ah waxa uu hortaagan yahay mashaariic loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan dhulbeereedka gobolka Shabeellaha Dhexe ee aad u fara badan yihiin reer muddulood. Mashaariicdani oo ay ku baxayso malaayiin doolar ayaa waxaa kuwa lagu horumarinayo beeraha ka hortaga fatahaadda webiga iyo mashaariic loogu talagalay in lagu abuuro iskaashooyinka ku dhaqan ee deegaanada Shabeellaha Dhexe. Xilligii dowladdii kacaankii waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe laga hirgeliyay mashaariicyo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka kuwaas oo isugu jiray warshado, beero iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda dalka Soomaaliya. Dowladda Shiinaha oo sanadihii u dambeeyey ka hirgelinayay mashaariic dhaqaale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay u soo gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya mashaariicyo cusub oo ay doonaysa inay ka hirgeliso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalo iyo naqshadihii loogu talagalay mashaariicdaasi ayaana lala wadaagay wasaaradda qorsheynta qaranka Nasiib Xuma. Waxaa mashaariicdaasi ishor istaagay wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan isagoo aan bixin wax sababa islamarkaasina xaasidnimo uu ka qabo ama uu doonayo inaysan gobolkaasi horumarin, ayuu hoosta xafiiskiisa kusoo xirtay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa u sheegay warbaahinta inuu wasiirku si ku talagal ah ayuu uga hor yimid fulinta mashaariicdaasi. Taabagelinta mashaariicdani oo diyaar ah ayuu Jamaal waxa uu naqshadii iyo qorshihii ku xirtay xafiiskiisa isagoo sheegay in aynan dowladda federaalka Soomaaliya diyaar u ahayn taabagelinta mashaariicdaasi xilligani. Safiirka u fadhiya Shiinaha ee Soomaaliya waxa uu soo qoray qoraallo annaga ayuu nala kulmay isaga oo codsanaya in mashaariicdaasi lagu faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, laakiin wasiirka ayaa ka biyo diiday xaqiiqdana nama uusan siinin sababta uu ishortaagay. Sidaasi waxaa yiri mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda oo magaciisa laga qariyay warbaahinta. Waxa uu ku daray waxa uuna nagu amray in aan marnaba la qaabilin safiirka ilmaha isaga u bixiyey amar dambe. Safiirka ayaa dhowr mar codsaday kulan uu la yeeshay wasaaradda, laakiin waa la baajiyey oo taasi waxaa baajiyey wasiirka wasiir Jamaal. Jamaal oo ah shaqsiga ku caan baxay qabiilaysiga iyo musuqa ayaa u muuqda mid ka soo horjeeda in mashaariicda laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina aad ugu xoogan yihiin reer muddulood. Si haddaba loogu hortago qorshahaasi guracan ee wasiir Jamaal, waxaa lama huraan ahay in xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda deegaanada hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo su'aalo ka weydiiyaan Jamaal sababta uu hor istaagay fulinta mashaariicdaasi dalka Shiinaha uu soo dhiibay. Sidoo kale, xubnaha baarlamaanka ee ka soo jeeda deegaanada Shabeellaha Dhexe waa in ay si degdeg ah ula kulmaan safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Mudane Khin Juan, oo fadhidiisu yahay xarunta Xalane, si ay u helaan xogta rasmiga ah ee la xiriirta cunaqabateynta uu wasiir Jamaal ku soo rogay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina wax weyn lagu weydiiyo. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer muddulood, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada ku jira dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu farayaa inay dhiig isku yeelaan, islamarkaasina wasiirka ay ka dalbadaan su'aalo in ay weydiiyaan, islamarkaasina la weydiiyo mashaariicda lasoo diyaariyey oo diyaarsan oo miiska saaran, naqshadiisanada ay soo gudbisay, lacagtiisana ay soo gudbisay dalkaasi Shiinaha muxuu u haystaa. Si kastaba ha ahaatee, Jamaal ayaa ka soo jeeda reer Puntland, islamarkaasina waxaa lagu
tiriyaa inuu aad ugu dhow yahay madaxweyne farmaajo isla markaasina wax uusan farmaajo amrin uusan qaban karin maadaama dhinaca kalena saaxiib uu kala yahay ra-iisul wasaare xasan cali kheyre.